mashruucan maalgelinta ah waxaa iska kaashanaya dowladda Soomaaliya, hay'adda gargaaraha iyo bangiga adduunka, iyadoo hadafka laga leeyahay uu yahay sidii kor loogu qaadan lahaa awoodda bangiyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale in qayb weyn ka qaadan karaan horumarinta bulshada. Saddex bangi oo ka mid ah kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa heshiiskan la gashay hay'adda gargaara, kuwaas oo kale ah My Banki, Som Banki iyo Daryeel Banki, waxaana ay xoogga saari doonaan kor u qaadista wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, tamarta iyo ganacsiga yaryar. Guddoomiyaha hay'adda gargaara Suleymaan Cabdi Ducaale ayaa warbaahinta u faahfaahiyey. Bankyadaas waxa weeyaan Daryeel, My Bank iyo Som Bank. Horena waxaa noola macaamilayay Amal Bank iyo Premier, IBS iyo Amana. Waa 7 banki. Mashruuca gargaara waxaa loogu talagalay in lacag lagu gaarsiiyo shirkadaha yaryar, microga iyo kuwa xoogaa ka yara weyn oo smallka iyo medium enterprises. Dadka Soomaalidu waa dad ganacsiga ku wanaagsan, run ahaantii waxaa ka muuqata markay meelaha kale adduunka tagaan sida ay uga muuqdaan. Waxay halkan Soomaaliya uga muuqan waayeen waa hal shay, waxa weeyaan maalgelin la'aan weeye. Saddexda bangi ee heshiiska galay ayaa dhankood soo dhaweeyey mashruucan, waxaana ay ballan qaaday in kaalin weyn ka qaadan doonaan ilaalinta habraaca loo dejiyey maalgelinta dowladda iyo bangiga adduunka. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed, waxaan ahay maamulaha My Bank. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan shirkadda gargaaraha oo wakiil ka ah bangiga adduunka aan maantay la saxiixanay heshiiskan maalgelinta. My Bank aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay, ugana mahadcelinayaa gargaaraha arintaas. Waxaan ku dadaali doonaa in aan maalgelinta gaarsiino macaamiisheena ku sugan dhammaan waddanka. Magacaygu waa Cabdullaahi Aadan, CEO-ga Som Bank. Som Bank waa bunuugta commercial banks ka shaqeeyo ama ka shaqo gala waddanka Soomaaliya. Waxaan runtii maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqonay ama ka qayb nahay programkii ay nagu soo agaasimeen gargaara, oo aan noqonay bunuugta ka qayb qaadan doono insha allahu tacaala deengelinta waddanka la deengelinayo, iyadoo lagu target gareynayo specific sectorska waddanka sidii kalluumeysiga, agriculture-ka iyo many other sectorska oo waddanka ka shaqeynayo. Waa Bashiir Maxamed Xuseen, maamulaha Daryeel Bank. Daryeel Bank waa bangi ka mid ah bangiyada Soomaaliyeed oo ka shaqeeya dalka intiisa badan. Xarumaha ugu waaweyn waxaan ku leenahay magaalooyinka Muqdisho, caasimada dalka, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo. Maanta halkan waxaan u joognaa saxiixid heshiis aad iyo aada muhiim ugu ah Daryeel Bank, sidoo kale aad iyo aada muhiim ugu ah macaamiisheenna. Waxaan la saxiixanaynaa gargaara oo ay maaragtay Somalian Funds-ka partnerska caalamiga ee Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan iyo fursadaha yaala dalka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu halkan isugu nimi inaad hay'adda gargaara la saxiixataan maanta oo kusoo biirtaan bangiyadii hore ee ka mid ahaa bangiyadii uga faa'iideynayay lacagta ay dowladdu u soo dhaweysay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan filayaa xilliga lagu jiro marka la eego xilligaad ku soo beeganteen lacagtii oo inoo taalla, waxaan u malaynayaa waa Ilaah baa isla doortay. Waxaa la idinka fadhiyaa waxa weeye inaad lacagta u fududeysaan u dhaweysaan dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena ee ganacsiga ee abuuranaya iyo kuwa hore ugu jirayba, anigoo ku kalsoon inay lacagtaasi wax ka tari doonto oo dhaqaalaha waddanka iyo shaqola'aanta inta ay wax ka tari doonto. Hay'adda gargaara oo isku xirta hay'adaha maalgelinta dowladda iyo bangiga adduunka ayaa ilaa 7 bangi maalgelin u samaysay, waxaana ay fursad siinaysaa bangiyada dalka iyo ganacsatada yaryar. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.